qaraarkan oo lagu dardargelinayo sugidda amniga caasimadda ayaa qeexaya in amniga muqdisho uu xil saaran yihiin ciidanka booliiska soomaaliyeed islamarkaana ay hoos imaanayaan dhammaan ciidamada ku howlan sugidda amniga muqdisho oo ay ku jiraan ciidanka 14ka oktoobar halka lagu soo bandhigay tubta sugidda amniga guud ee dalka wasaaradda amniga ayaa soo diyaarisay islamarkaana u soo gudbisay shirka golaha wasiirada uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre dood dheer kadib ayaa xubnaha golaha wasiirada waxay cod aqlabiyad la ku ansixiyeen qaraarkaas oo ahaa mid lagu xaqiijinayo sugidda amniga caasimadda sida warbaahinta qaranka u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xildhibaan aadan isaaq cali qorshaha waa in amniga magaalada muqdisho loo cod saaro booliska ayna noqoto cidda ka mas-uulka ah nabadgelyada xamar loona baahan yahay in si degdeg ah loo howlgeliyo dhammaan goobaha ay khusayso hirgelinta amniga. Ambarlabo, dhammaan ciidamada xasilinta qeybahooda kala duwan waxaa lagu wareejiyey ciidamada booliska ay la shaqayn doonaan si kor loogu qaado tayada shaqo ee ciidanka u xilsaaran amniga caasimadda. Waxaan faraynaa taliyaha booliska inuu howlgeliyo ciidamada 14ka oktoobar gaar ahaan kuwada dhammaystay tababarada inay qaataan tababar xuquuqda insaanka iyo bani aadamnimada. Wasaaradda maaliyadda waxaan ku codsanayaa inay naga caawiyaan sidii ciidamada qaarkood aan mushaaro ugu heli lahayn gaar ahaan kuwa 14ka oktoobar hay-adana sugidana ay xil saaran tahay soo ururinta xogta. Tubta amniga waxay soo bandhigtay sida ay waxrabto waxay soo bandhigtay qaabka lala dagaalami karo argagixisada ururka argagixisada ee al-shabaab. Waxay soo kale soo bandhigeen diiwaangelinta lagu hayo laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeto in dhammaan ay xuquuq helaan ciidamada dalka guud ahaan. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka soomaaliya oo warbixino looga dhagaystay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey saddex safiir oo golaha u soo bandhigtay wasaaradda arrimaha dibadda kuwaasi oo buuxiyey dhammaan shuruudaha looga baahan yahay in lagu gaaro darajada safiirnimo. waxaana magacyada safiiradaasi warbaahinta mar kale u akhriyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Bandiriyaasha maanta loo ansixiyey waxay kala ahaayeen cabdullaahi maxamed cedeyaa, axmed maxamuud nuur tarsan, cabdirasaaq axmed sheekh maxamed shoole. saddexdaasi dandire ayaa maanta golaha wasiirada uu ansixiyey. ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qadar ayaa golaha wasiirada usoo gudbiyey warbixin ku saabsan shirkii brasels ahamiyadda u lahaa dalkeenna iyo tubta lagu soo noolinayo barnaamijka isxilqaam oo dhiirigelinaya in shacabka soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda ay ka qayb qaataan dhismaha xarumaha danta guud. waxyaabaha ugu badan ee soomaaliya dowladdeena u hirgeliyay waxaa ka mid ahaa in aada iyo aada loogu ammaanay kobaca dhaqaale ee la taaban kara ay samaysay. sidoo kale waxaa aada loogu ammaanay la dagaalanka musuqmaasuqa oo wax la taaban kara ay ka qabatay xukuumadda nabad iyo nolol. sidoo kaleeto wadamadii kasoo qayb galay waxay ugu deeqeen lacag gaaraysa 1,286,000,000 oo lacagtaasi badankeeda kusoo dhici doonta khasnada dowladda dowladdana ay maamuli doonto. barnaamijkan isxilqaan oo uu soo bandhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed. isxilqaan waa barnaamij lagu dhisaayo howlihii danta guud dalkan uu lahaa sida garoomada, darjiimada, nin walba oo muwaadin soomaaliyeed haddii uu ahaan lahaa shacab iyo dadka shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeya mas-uuliyiinta dhammaan maalmo gaara in loo cayimo laga wada qayb qaato dib u dhiska dalka. xarumaha uga weyn dowladda ayaa ah kuwa lagu dhisay barnaamijkii hirgalay ee iska wax u qabso waxaana la joogaa waqtigii shacabka soomaaliyeed ay ka qayb qaadan lahaayeen dhismaha dalka iyo dowladnimadooda. nasar bashiir cali, warbaahinta qaranka muqdisho.